بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنتوا حن بلابينا توبك عصب أو كمدة توبك دوك مهم سن سيرجريكا وحالي را بريست ريس أوردر وحن صور دمين هيرنيا أما إنقوانا لسويلين وحن كوحجينا تايرويد قيبي تكر دونا أفر لجر يشل لجر كسو قادني وحن كوحجينا ناو دنبايا وحدا عن بلابينا إن شاء الله breast disorder inta ma kan bilaabayna murba organ walba kan bilaabayna waxaan ka bilaawnaa wax la yiraahdo anatomy of the breast oo ah surgery hadii aan la fahansanin anatomy-ga waxba kama fahmaysaa dhawda marka surgical operation-ka iyo surgical examination and also surgical disorder waxba kama fahmaysaa hadii aadan anatomy-ga si fiican u fahansanayn. Okay, hadii aan ka bilaawno marka anatomy of the breast, breast wuxuu ku yaalaa the pectoral region. Okay. Surface anatomy is, for example, canwa sternum, canwa bed of the sternum, canwa xiphoid process. Surface anatomy of the breast, وحالة ربع إنه قبل أوضة from lateral border of the sternum. oo ku tago halkii leedahay mid axillary line and from lateral border of the sternum to the mid axillary line okay. Korna wuxuu kasoo bilowdaa from second costal cartilage to the sixth costal cartilage. Marka breast-ka waxaa laga rabaa inuu from the sternum to the mid axillary line, from second costal cartilage to the sixth costal cartilage. Okay. Kaas waxaa la yiraahdaa marka surface anatomy of the breast ama xuduudaha uu leeyahay meesha uu ka bilowdo naaska waxaa la rabaa inuu ka bilowdo from the lateral border of the sternum oo ku tago from mid axillary line, kasoo bilowdo from second costal cartilage una ku imaado sixth costal cartilage. Intaas waxaa la yiraahdaa marka anatomy ama surface anatomy of the breast. Okay, surface anatomy of the breast marka ogaanay, waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno ayadana waxaa jira marka intaan waa breast wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo axillary tail. Okay. Breast waxaan kala qaybinaynaa four quadrant. Kan waxaa la yiraahdaa upper outer quadrant. Kan waxaa la yiraahdaa lower outer iyo lower inner. Waxaan soo aragnaa marka waxaa la yiraahdaa axillary tail oo halkan ah. Marka axillary tail, upper outer, lower outer, upper inner iyo lower inner waa quadrantiska loo kala qaybiyo ama qaybaha loo kala qaybiyo breast-ka. Okay. Kalkani waa surface anatomy of the breast ama meesha la rabo ama boundaries-ka uu leeyahay normal breast. Yacni waxaa laga yaabaa inuu inta iska weyn yahay, waxaa laga yaabaa inuu ka yar yahay, laakiin normal anatomy ama sida average-ka waxaa la rabaa inuu ka bilowdo from the sternum to the mid axillary line, inuu kasoo bilowdo from second costal cartilage uuna ku imaado six costal cartilage. Quadrantiska loo qaybiyana waxaan dhahnay upper inner, lower inner, upper outer, lower outer iyo axillary tail. Okay. Breast wuxuu ku hoose ka koreeyaa ama uu ku aadan yahay muscles la yiraahdo pectoralis major, pectoralis minor, serrates anterior. Muscle wuxuu ku aadan yahay ama uu ka koreeyaa pectoralis major, minor sidoo kale iyo serratus anterior. Okay. Wuxuu ka koreeyaa marka murqaha ka hooseeya waxaa la yiraahdaa pectoralis major oo ah muruqan xabadka ugu weyn,
mid yaro kasoo ka hooseeya lobectoralis minor iyo serratus anterior. Okay. Ba surface anatomics-na waa sheegnay, muscles oo ku koreyna waa sheegnay. Waxaan marka hadda ka hadlaynaa wax la yiraahdo yacni qaabka ama shape-ka ama architecture of the breast. Muxuu ka kooban yahay marka horta naaska waxyaabaha maxaa gudaha uga jira waxyaabaha ama components-ka uu ka kooban yahay maxaa ka mid ah? Kolle waxaa ka mid ah wuxuu ku kooban yahay wax la yiraahdo marka waxa la athenae for example kuwan waxaa la yiraahdaa athenae of the breast. Okay, athenae-gan mid walba wuxuu ku furaa marka waxa loo yiraahdo oo loo yaqaan duct. Okay, athenae mid walba wuxuu ku furaa la duct kan waa duct kale ama canal. Ductiskaas ayagoo every 10 ama 15 duct waxay ku furaan hal canal ku soo wada furaan one major duct. Ductigaasna wuxuu ku furaa to the nipple. Nipple oo ah naaska ibtiisa waxaa leeyahay nipple, marka hal canalna wuxuu ku soo wada furaa to nipple. Marka nipple-ka waxaa ka soo baxa waxaa loo major duct ama canalka ugu weyn. Major duct waxaa kusoo shuba 10 ama ilaa 15. Minor duct 1 2 3 4 5 6 mid walbana wuxuu leeyahay athenae. Marka qaybtan athenae-ga waxaa la yiraahdaa lobules. Lobule waxay kubanta athenae. More athenae waxay ku shubaan ama 3-4 athenae waxay ku shubaan one duct. More 1 2 3 4 5 10 to 15 ductina waxay ku shubaan one major duct. One major ductina wuxuu ku furaa meesha la yiraahdo the nipple of the breast. Marka waa kana shape of the breast. Okay, ka tirno si uu sawirka uu soo baxo. Sawirka marka aan dhameyno intan waxaa ku jira muscles la yiraahdo pectoralis minor, waxaa kasii koreeya pectoralis ama kan waxaa pectoralis major, waxaa ka hooseeya pectoralis minor. Okay, marka naaska waa kana wuxuu ku kooban yahay athenae. Athenae-ga waxay ku shubayaan to the minor duct. Ductiskuna waxay ku shubayaan major duct. Intaas waxaa la isku ilaaraa mammary gland ama inta aan soo sharxnay waa athenae, duct, major duct iyo nipple-ka waxaa la isku yiraahdaa mammary gland. Mammary gland waxaa iskale only female-ka, haweenka bas. Duct iyo athenae iyo lobules waxaa dhan male-ka malahan ama nimanku malahan. Marka major duct-gaana waxaa gooni loogu magacaabaa ampulla. Marka mammary gland waxay character u yihiin only breast female, yacni breast male breast malahan, mammary gland malahan. Waxaa jira marka ka wada dhexeeya male iyo female-ka oo wada leeyihiin ragga iyo haweenka. Waxaa ka mid ah marka breast tissue, fat tissue, dufan, inta kale dufan waay. Okay, dufankaas male-kuna uu leeyahay, female-kuna waa leeyahay, laakiin waxay ku kala badan yihiin. Dufanku wuxuu ku badan yahay female-ka. Mammary gland ama ductiskaana waxaa iskale only female. Maxaa soo haray marka halkan one mammary gland, waxaa jira mammary gland kuwa kale alveoli kale, waxaan dhihi ductus kale, waxaa jira breast tissue kale, waxaa kala qaybiyay marka septation ka sameeya every mammary gland. Mammary gland waxaa kala qaybiyay wax la yiraahdo Cooper ligament. Ma wuxuu kala qaybiyaa ductuska, wuxuu kala qaybiyaa athenae-ga. Okay, wuxuu kala qaybiyaa athenae-ga, wuxuu kala qaybiyaa athenae-ga. Marka wuxuu na siinaa shape of the breast, inuu taagan yahay ama naasku uu adag yahay, waxaa ku siinaya ama shape-kiisa uu ilaalinayo, waxaa ku siinaya wax la yiraahdo Cooper ligament. Marka naaska ama architecture-ka ama shape-ku wuxuu ka kooban yahay wax la yiraahdo 1 mammary gland, 2 fatty tissue, 3
Cooper ligament oo ah septation ka sameeya ee kala qaybinta inside the breast tissue. Marka hadduu akana qaybtan hore waxa la yiraahdaa oo ibta waxa la nipple. Nipple waa af Soomaali waxa lagu yiraahdaa ibta. Waxa ibta af gees hareeraha waxa ku jira qayb oo ka duwan inta soo harta breast tissue. Qaybtan waxa la yiraahdaa marka areola. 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 Inta soo harta waa breast. Okay, breast. Areola iyo nipple. Gudahana maxaa ku jira? Waxaa ku jira mammary gland oo ka kooban acini, minor duct iyo major duct and so on. Marka mammary gland waxaa iska leh only breast of the female. Fatty tissue wana kulligood male iyo female wada leeyihiin, laakiin wuxuu ku badan yahay to the female. Okay, kana intaana waxaan u gudbeynaa marka waxa la yiraahdo architecture of the breast ama waxa uu ka kooban yahay inside the breast maxaa ku jira. Gadaalna maxaa ka xiga pectoralis major, pectoralis minor and so on. Waxaan ku xujinaynaa marka blood supply of the breast. Blood supply of the breast. Blood supply waxyaaba muhiim ah oo organ walba waa in oo yani muhiim waa in la barto blood supply gives venous drainage iyo lymphatic drainage and so on. Blood supply wuxuu ka imaadaa waxa la yiraahdo internal memory. Internal memory. Internal memory. Artery. Internal memory magaciisa kale wuxuu internal sorotic. Internal sorotic artery ka imaada from the subclavian. Okay. Maxaa kale lateral sorotic. Lateral thoracic. Lateral sorotic artery oo asagana ka imaada from second part of the axillary artery. Ka saddexaadna waxaan dhahnay branches oo ka imaada from internal intercostal arteries. Branches ka imaada from intercostal arteries. Anterior and posterior intercostal arteries. Laakiin majorka waxaa waaye internal thoracic oo ka imaada from the subclavian, kan oo ka imaada from second part of the axillary artery, iyo branches ka imaada from intercostal arteries. Venous drainage waxaa waaye sahlanta wuxuu ku laabtaa intercostal vein. Intercostal veins oo ku shuba ayagana through the hemiazygous, iyo azygous vein. Okay. Kuwaas waxaa la yiraahdaa blood supply, internal memory, internal lateral sorotic iyo intercostal arteries. Waxa ugu muhiimsan marka breast laga hadlayo waxaa ugu muhiimsan waxa loo yaqaano lymphatic drainage of the breast. Lymphatic drainage of the breast waa very important topic. Lymphatic drainage marka breastiga markii la fiiriyo lymphatic drainage-gis wuxuu kala qaybsamaa kow breastiga badanaa wuxuu ku shubo waxa loo axillary lymph node. Axillary lymph node oo ku yaalla axilla ama kelkisha ama orbit yani saa markuu yahay inta gacanta ku taasan axillary lymph node. Deep part ama qaybaha hoose oo pectoralis majorka iyo minorka ku dhegan oo deep part of the breast ayadana waxay ku shubaan xulo posterior intercostal lymph node. Okay, halka lower part ama medial part oo ayagana ku shubaan waxa loo yaqaano mediastinal lymph node ayagoo u sii maraya internal thoracic artery vein yani mediastinal lymph node. Laakiin common lymphatic drainage ugu muhiimsan of the breast waxaa la yiraahdaa axillary lymph node. Marka axillary lymph node aan gooni u sharxaynaa, axillary lymph node waxay ka kooban tahay group of axillary lymph node. Kow waxaa loo kala bixiyaa ka koobaad pectoral group of axillary lymph node waxay ku yaalaan behind the pectoralis major. Okay, pectoral group of pectoral of axillary lymph node. Marka mar walba qofka laga qalaayo breast cancer, markii breastiga la bixiyo kadibna waxaa la bixiyaa lymph node-ka. Marka pectoral group of lymph node inaan soo bixiyo markaan rabo
wuxuu ku yaalaan behind the pectoralis major. Marka waa inaad pectoralis major soo qaado, hoostiisa waxa alaala wax ku jira oo lymph node-ka ka soo bixiyo. Marka intaas hadaan bixiyo, waxaan bixiyey kow pectoral group of axillary lymph node. Kabacdi waxaa ku xiga waxa loo lateral group. Lateral group oo kale loo yaqaano humeral group. Humerus waxay xiraan dhanka humeruska. Dhanka humeruska waa lateral group ama human. Waxay ku jiraan, waxay la socdaan intee laga raadinayo markii qaliinka lagu dhex jiro ama incisional surgery along the axillary vein. Along the axillary vein. Axillary vein dhinacyadiisa waxa alaala wixii mara ayagana la soo bixinaya lymph node, kuwaasna waxay noqonayaan lateral group ama humeral part of axillary lymph node. Waxaa soo hara waxa kuwa la yiraahdo subscapular group of axillary lymph node oo magacooda kale loo yaqaano posterior group. Macnaha hadda waxaan haysanaa pectoral group, waxaan haysanaa lateral group, waxaan haysanaa posterior group. Mid walba magac kale leeyahay pectoral, kan waxaa la yiraahdaa humeral group, kan waxaa la yiraahdaa subscapular group. Kan marka intee laga helaa subscapular group, waxaa laga helaa over subscapularis subscapularis muscle korkiisa. Waxaa soo hara marka central group oo magacooda kale loo yaqaano medial group, ayagana over the axilla. Waxaa loo yaqaana medial group over the axilla. Waxaa kaloo jira waxaa loo epical group oo ayagana ku yaala at the apicus of axilla, qaybta ugu sareysa axillaha, qaybta ugu sareysa. Marka waxaan haystaa pectoral, waxaan haystaa lateral, waxaan haystaa posterior, waxaan haystaa medial and apical group. Yacni axillary lymph node markii la sameynayo axillary dissection ama qofka radical breast mastectomy ama qof naaska dhan laga jarayo due to the carcinoma, waxaa la bixinaa breast tissue, waxaa la bixinaa all of the axillary lymph node groups oo kamid yahay pectoral. Mid walbana meesha ku jira inaad taqaanid muhiim ah. Marka pectoral group, lateral group, posterior, medial and apical group, kuwaasna waa axillary lymph node of the lymphatic drainage of the breast. Okay. Waxaan bilaabaynaa marka intaas waxaa u gudbaynaa anatomy of the breast. Waxaan bilaabaynaa marka topigyadii muhiimka ahaa oo breast disorder of surgery. Waxa ugu horreeya waxa la dhaho congenital anomalies. Labo waxaan ku xijinaynaa breast trauma. Saddex waxaan ku xijinaynaa wax loo yaqaano inflammatory breast disorder. Kabacdina waxaan ku xijinaynaa neoplasia oo u kala qaadayna benign iyo malignance, brain breast lesion iyo malignance. Marka afartaas topic aan ka qaadan doonaa breast disorders. Hadda marka waxaan ka bilaabaynaa wax loo yaqaano congenital anomaly, maadaama aan soo aragnay waxa loo yaqaano normal anatomy. Waxaan rabnaa waxyaabaha oo congenital anomalies ama waxyaabaha qofka uu ku dhalan karo oo ka duwan normalka. Congenital anomalies waxa ugu horreeya wax la yiraahdo athelia. Athelia waa very rare, waa qofka inuu breastiga u jiro ama naaska u joogo laakiin uusa lahayn ipti ama absence of the nipple. Yaani inuu yaryahay, inuu gudaha ku jirto lama dhaho, inuu gudaha ku jirto waxaa la retraction ama congenital retraction of the nipple. Laakiin markii uusan joogin naaska caad u sameysan yahay laakiin uusa lahayn ipti, waxaa lahaa athelia. Maxaa kaloo kamid a congenital anomaliska waxaa loo yaqaano polycelia. Polycelia macnaheedu maxaa waaye inuu leeyahay multiple nipple. Yaani naaska meesha laga rabo inuu hal ibyasho inuu leeyahay saddex afar ama labo ama wax ka badan more than one. Waxaa la yiraahdaa polycelia.
ayadan waxa waa multiple nipples oo ku yaala one side of the breast ama mid ka midigta ambidha ahado halna anaaska inuu ku leeyahay wax ka badan hal dib xaleerada polycythemia waxa jira waxa loo amastia amastia macnaheedu waxa waa absence of the breast tissue okay yaani amastia waxa kale oo jira waxa loo amastia okay amastia macnaheedu waxa leeyahay breast tissue nipple iyo areola intaba waxa waaye absent yaani naas dhan ma jiro yaani breast tissue ha ahaato fat and mammary gland ha ahaato nipple ha ahaato areola kulligood waxa waaye absent halka amastia macnaheedu uu yahay amastia macnaheedu uu yahay inuu jiro nipple areola uu jiro laakiin breast tissue waa absent okay amastia macnaheedu waxa waaye breast tissue iyo nipple iyo areola intaba waa absent ma joogaan halka amastia uu yahay nipple iyo areola way joogaan laakiin waxaa maqan absence of the breast tissue ay waxaa la yihahdaa amastia polymastia areola more than two breast ama inay jiraan accessory breast tissue yacni naas laba naas ka badan qofka hadduu leeyahay waxaa la yihahdaa polymastia ama wuxuuna ku leeyahay meel loo ag along the milk line laga soo bilaabo from the nipple to the inguinal waxaa la yihahdaa polymastia inuu leeyahay wax ka badan laba naas okay maxaa kaloo harag oo ka mid ah congenital anomaly waxaa kaloo ka mid a micromesia micromesia macnaheedu waxaa waaye waa congenital small breast waxaa laga yaabaa qofka inuu uu hilib kale uu leeyahay uu cayilan yahay laakiin uu leeyahay very small breast oo ka duwan naasuhu uu ka yar yihiin miisaanka iyo xajmigeeda iyo dhirirka qofka uu leeyahay iyo da-da inuu ka yaryahay very small breast waxaa la yihahdaa micromesia waxaa kaloo jira waxa la dhaho micromesia macnaheedu waxa waa breastiga ama naaska inuu ka weyn yahay average-ka loogu talagalay ama da-da qofka markaas uu maraayo ama surface anatomy-ga aan soo sheegnay waa inuu ka bilowdo from the sternum mid axillary line second to sixth costal cartilage intaas markuu ka weyn yahay yaani waxyaabaha keeni kara marka inuu intaas ka weynaado maxaa waaye duty-da badanaa waxaa keena inuu hypertrophy of the breast inuu naas ka weynaado inta loogu talagalay waxaa keeni kara due to the sensitivity of estrogen ama qofku markuu qaangeeraayo kale estrogenku inuu high sensitive uu ku noqdo breastig kabacdina uu ka weynaado inta loogu talagalay marka waxaa ladhaha micromesia okay due to the normal breast sensitivity to estrogen yacni waxaa samaysmaaya waqtiga qaangaarka waxaa dhacaya inuu breastig wuxuu ku noqonayaa sensitive to the estrogen laakiin marmar qaar waxaa dhacaya inuu due to the alteration of labadan waxay ku dhacaan due to the alteration of normal breast sensitivity to the estrogen okay kuwaana marka waxay yihiin waxyaabaha congenital anomalieska la yihahdo athelia waa absence of the nipple polycythemia waa multiple nipples amastia macnaheedu waxaa waaye breast tissue iyo nipple iyo areola waxna malaa qofkii amastia macnaheedu waxaa waaye nipple iyo areola way joogaan laakiin breast tissue ma lahan polymastia macnaheedu more than one breast more than two breast micromesia macnaheedu waa small breast marka loo fiiriyo da-da iyo qaangaarka iyo qofka miisaankiisa kale micromesia iyadana waxaa la yihahdaa hypertrophy of the breast due to the increase sensitivity of the normal breast tissue to estrogen intaas waxaa la congenital anomaly of the breast mid walbana waxay leedahay kuwa waxaa la treatment leh athelia ida treatment ma lahan polycythemia waa excision in la jaro amastia treatment ma lahan micromesia waxaa loo sameeya waxa la yihahdo breast augmentation ama in la weyneeyo by silicon gel waxyaaba kale lagu weyneeya micromesia macnaheen breast reduction ama in la yareeyo kana breast augmentation kana waa breast reduction
marka congenital anomaly of the breast intaas ugu muhiimsan waxaan ugu gudbaynaa topic-ka ku xiga waa breast trauma. Waxaan soo qaadanaa haddaan ugu gudbaynaa halkaas congenital anomalies of the breast waxaan ku xujinaynaa breast trauma, trauma of breast. Okay, trauma of the breast intaan u gelin kahor waxaan rabnaa inaan waxyar ka taabano symptoms-ka ama calaamadaha uu la imaado ama Prieto's orders-na ay leeyihiin. Waxaa ugu muhiimsan waxa la yiraahdo lump. Lumpy oo ah hard mass ama mass inuu ku jiro breast lagu arko. Labo, swelling. Barar. Inuu barar u jiro, inuu lump uu qofka la imaado qofka complaint inuu yahay breast lump and breast mass. Laga yaabaa inuu complaint yahay breast swelling. Wuxuu noqon karaa pain. Qofku wuxuu la imaan karaa ama symptoms-ka uu la imaado breast disorders waxaa ka mid ah breast pain. Calaamadaha waxaa kaloo ka mid ah nipple discharge ama dheecaan ka imaaday from the nipple. Marka major symptoms-ka ugu waaweyn oo complaint ah qofku uu la imaado waxaa waaye breast lump, breast swelling, breast pain iyo nipple discharge. Nipple discharge mid walba gunis aan ugu tegaynaa. Marka calaamadaha ugu muhiimsan oo qofka uu la imaado waa afartan: lump, swelling, pain and nipple discharge. Trauma haddaan usoo gudubno, trauma of the breast waxayna siinaysaa laba qaab. Waxayna siinaysaa wax la yiraahdo breast hematoma, breast hematoma iyo waxa la yiraahdo traumatic fat necrosis. Traumatic fat necrosis. Okay, breast trauma hadda maqashid labadan topic ma dhexbaxayso, waxay noqonaysaa inuu noqdo breast trauma hematoma ya inuu noqdo breast fat necrosis. Okay, breast hematoma hadda aan ka bilaawno. Breast hematoma wuxuu badanaa dhacaa after plant trauma. Yaani waxa lagu dhuftay inaas ku xujug ah oo aan dilaacinin after plant trauma. Okay, wuxuu iman karaa after breast surgery. Collection of blood aa dhici karaa ama dhiiga ku aruuri kara wuxuu noqon doonaa isagana breast hematoma. Okay, breast hematoma wuxuu la imaanaa marka badanaa wuxuu la imaadaa ama breastiscus as breast lump and breast mass. Yaani complaint-kiisu qofku wuxuu noqon karaa breast mass. Maxaa yeelay hadda koraaji ku dhacday, dhiigga meesha ku aruurin, dhiiggii wuxuu sameynaa organization soma ama wuxuu sameynaa hematoma formation kaas ama fibrosis ka dhasha hematomada ama ka dhasha hematomada waxay noqonaa wuxuu isku bedelaa breast mass. Yaani waa painless, yaani painless breast mass wuxuu eg yahay carcinoma. Marka wuxuu la imaan karaa plant trauma, wuxuu imaan karaa after breast surgery. Complaint uu la imaanayo wuxuu yahay breast mass and breast lump oo ah painless oo xanuun aan lahayn. Okay, waxaa lagu sameynaa marka breast hematoma biopsy. Yaani ani waxaan aragnaa soo maahan breast lump oo painless ah. Tan kale waxaan rabnaa inaan sameyno qaacido guud oo waxaa jirta oo la yiraahdo breast haddii lagu arko any lump ama any breast swelling ama any breast mass is a breast carcinoma until proven otherwise. Yaani wax walba ama buruq walba ama mass kasta oo ku yaala breastiga waa cancer ilaa la cadeeyo inuusan ahayn. Marka qofku marba hadduu la imaado breast lump waxa u diraysaa final aspiration cytology ama trunket biopsy si loo ogaado exclusion loo sameeyo breast carcinoma. Any mass, any breast mass is a cancer until proven otherwise. Okay, differential diagnosis of the breast mass will be in fibroadenoma, ductal papilloma, breast hematoma, traumatic fat necrosis, kullu wax maga dhibaayaan marka laga reebo breast carcinoma. Marka qofka hadduu la imaado breast swelling ama breast lump adigu wax raba inaad ka shakisid waxa loo yaqaan breast carcinoma ilaa laga cadeeyo
si loo cadeynaa marka for biopsy. Yaani waxaa laga qaadaa dheecaan ama qayb laga qaadaa for excisional biopsy, kadibna waa la baaraa under histological diagnosis. Marka biopsy. Okay, maxaa soo haray marka? Haddii uu noqdo hematoma, waa okay. Meesha lagu joojinayo, khalaas meesha lagu gudbay qofka durub iska bixinaya, durub iska ma bixinayo. Haddii uu noqdo wax kalena waxaa la sameynayaa aslan diagnosiska ama markaas wixii soo baxa. Laakiin breast hematoma, intaas u gudbeyna, waa excisional biopsy. Labaad waxaa soo haray waxaa la traumatic fat necrosis. Traumatic fat necrosis waxay uga duwantaa breast hematoma. Breast hematoma waa early one. Ama qofku markuu uu ku dhaco dhaawaca, isla markiiba wuxuu develop gareynaa breast hematoma. Waa short time. Traumatic fat necrosis ayadu waxay leedahay pathology. Pathology-geeda waxaa ka mid ah marka, intaan si fiican u sharaxno. Traumatic fat necrosis. Okay, traumatic fat necrosis pathology ay leedahay waxaa ka mid ah pathology-ga ay ka mid ah trauma qof ku dhacday. Halkan pathology-gu wuxuu ahaa trauma, collection of blood, breast hematoma. Qofku wuxuu la imaanayaa ama complaint-ku la imaanayaa wuxuu noqonaa breast lump and breast mass. Halkan waxa waaye wuxuu trauma dhacday, waxaa dhacay waxaa la fat necrosis. Maxaa yeelay breast wuxuu kuumayaa fat tissue soo maa, necrosis of the fat tissue. Fat tissue markii necrosis ku dhaca waxaa loo kala saaraa fatty acid. Waxa ku dhacay release of fatty acid. Fatty acid waxay combination la sameysaa with the calcium. Waxay na sameysaa waxa loo calcium soap oo sameynaya ayagana mass ama trauma. Sorry, mass ama swelling. Marka calcium soap kii sameysmay intii oo traumatic fat necrosis wuxuu ka imaanayaa trauma, waxaa dhacay fat necrosis kadib waxaa dhacay release of fatty acid. Maxay la fat tissue waxay koobnaayeen fatty acid wuxuu combination la sameeyay calcium, wuxuuna siimaa calcium soap kaas oo presentation-koodu noqonayo breast mass. Sidaan soo sheegnayna waxaan dhahnay any breast mass is a carcinoma until proven otherwise. Yaani traumatic fat necrosis qofkan juga uga dhacday waxaa laga yaabaa inay traumatic fat necrosis tahay ama hematoma ay tahay uu laxanis. Any breast mass is a carcinoma until proven otherwise. Okay. Marka traumatic fat necrosis wuxuu noqon karaa laba qayb oo sameysmi kara marka inuu na siiyo cyst. Okay, waxaan sheegnay calcium soapki wuxuu sameeyay mass soo maa, masskaas wuxuu noqon karaa cyst ama wuxuu noqon karaa hard mass ama cyst. Cyst waxaa leedahay waxaa la yiraahdaa waa inuu ku jiraan fluid, waa sac oo fluid ku jiro. Hard mass-na waxaa waaye waa inuu noqdo mass adag due to the fibrosis. Okay, marka hard mass waxaan ku sameynaa aniga final aspiration cytology ama TrueCut. Haduu yahay cyst waxaan ku sameynaa final aspiration cytology. Mar walba waxaa soo baxaya waxa loo yaqaan fat cell ama lipid cell and macrophage. Fat cell and macrophage. Halka breast cancer haduu halba waxay ku soo baxayaan under histological diagnosis. Marka aniga trauma waxaan haystaa breast hematoma, waxaan haystaa fat necrosis, mid walba pathology-giisa iyo mid walba labada any mass kasta oo breast ka imaado ama buruq kasta oo lagu arko naaska waa in loo diro waxa loo yaqaano histopathology, final aspiration cytology ama TrueCut biopsy si loo cadeeyo. Haduu traumatic fat necrosis uu noqdo, qofku wuxuu leeyahay khiyaar, haduu rabo iska bixin karaa, haduu rabana wuu iska dhaafi karaa. Marka clinical picture-ku uu la imaanayo traumatic fat necrosis macnaheedu maxaa waaye? Waa kow oo ah history of trauma. Horta qofku inuu sheego inuu naaskan wuxuu uga dhaceen hadda ka hor, bilo ka hor, sanad ka hor. Labo, mass cystiga ahaado ama hard mass ahaado. Okay, saddex, waxaa muhiim ah inuu yahay painless mass. Okay, marka painless mass waa calaamad uu leeyahay kansarka. Marka sidaa darteed waxaa hore ka sameynaysaa investigation, waxaa u sameynaysaa final aspiration cytology ama TrueCut biopsy. Maxaa yeelay anoo raacina qaacidadii ah inta aan badna breast cell ilooban qaacidaas, waa any breast mass is a cancer until proven otherwise.
okay markaas waxa soo baxay diagnosiski hadii la yiraahdo diagnosisku uu noqdo traumatic fat necrosis waxa way daawaysa waa excisional biopsy excisional treatment is macnaheedu waxa treatment is waxa way excisional biopsy yaa ina sayran la bixiyo qofka oo markaas cabsidi iyo waxaan ka saramay noqdaan iyo waxaan laga saaro waa for excisional banaanka loo saaro hematoma sidoo kale aydana waa for excisional biopsy waa hadii qofku oo rabo hadii uu qofku ogaado waxaan inaysan wax dhib lahayn u dhaw operation ma rabo xeer u leeyahay lagu ma daqdinayo laakiin treatment of breast traumatic fat necrosis is excisional biopsy